hoggaanka ururka qareenada jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyay safar shaqo oo ay toddobaadkii ugu dambeeyay ku joogeen magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halkaas oo ay ugu tageen dhigooda ururka qareenada gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland Xasan Cabdullaahi Cawaale iyo gudoomiye ku-xigeenka Mukhtar Daahir Jibriil oo ka warbixiyay ujeeddada safarkaas ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan maanta ka soo noqonay safar kooban oo aan ku tagnay maamulka dawlad deegaanka Soomaalida xaruntooda Jigjiga safarkaas oo ka dhashay martiqaad ay la fidiyeen ururka qareenada dawlad deegaanka Soomaalida safarkaas wuxuu qaatay saddex casho run ahaantiina waxaanu saddex casho kulamo badan la yeelanay hoggaanka ururka qareenada ee dawlad deegaanka Soomaalida xubnaha ururka qareenada dawlad deegaanka Soomaalida guddoonnada iyo hoggaanka baaxadda cadaaladda guud ahaan dawlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo ah maxkamadda sare ee dawlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha maxkamadda guud ee dawlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil badan oo kale oo ka tirsan baaxadda cadaaladda iyo sharciga ee dawlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa kulley abuuritaanka xidhiidh cusub oo la sameynayo hay'adaha sharciga ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Way ugu horeeyaan martiqaadkan uu ka helnay ururka qareenada dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu kulannay kala duwan ujeeddooyinkooda iyo xoojinta xiriirka Soomaaliland iyo dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la yeelanay xafiisyada maxkamadda. Xildhibaan Cabdi Naasir oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabley ayaa isaguna degmo xuduudeedka Togo Jeelay ku soo dhaweeyay wafdiga ururka qareenada Soomaaliland waxaana yidhi: Waxaan ku soo dhaweynaa degmada Togo Jeelay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland oo ka soo laabtay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo safar shaqo ku joogay maalmahan ugu maqnaa. Ururka qareenada Soomaaliland waayo aragnimada iyo dadaalka ay ku jiraan ay ku gaala bixinayaan dawladaha jaarka ah qaabka u shaqeynayaan runtii waxa weeye waa guul weyn wax badan laga dheehan karo. Safarkan ayaa waxaa ku helinayaa xubno kale oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka qareenada Soomaaliland waana safarkii ugu horreeyay ee ururku ugu baxo dalka dibaddiisa tan iyo intii hoggaanka cusub loo doortay.